munaasibad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan komishankii hore ee doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale komishanka cusub ee doorashooyinka Soomaaliland ayaa lagu qabtay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Munaasibaddaasi waxaa ka soo qaybgalay xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale xubnaha cusub ee komishanka, waxaana ugu horreyntii munaasibaddaasi hadal la kooban ka soo jeediyey xubna ka tirsan komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Waxa ahaytay hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore u joogo doorashana waa soo qabtay. Hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waqtigu waqtigiiba ka duwan yahay oo taaq u dheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan inuu isbedelay oo ku soo kordhay ayaa jira. Haddii ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo haddii ahaan lahayd xagga qalabkaba, taana waan mar dhow baan intusi doonaa, aad arki doontaan insha allahu bidnillahi alkariim. Xil weyn oo laydin eegayo caalamka iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Shalati waad ogeyd inoo dooddii ka baxaysay BBC-du commissionka unbay ku saabsanayd, wax kale lagama hadlaynin. Shalato jimcihi marka siday u weyn tahay dee baad ka garan kartaan hawsheedu siday u culus tahay iyo hawsha commissionka u taalo iyo waxay qaban doonaan. Hawshana commissionnadu waad iska garanaysaan, waxa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana wuu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo, idin sahlo, baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland, waxaana uu la dardaarmay komishanka cusub. Sidoo kalena waxa uu ka waramay waxqabadadii ay ku tallaabsadeen intii ay hayeen muddadii 5 sano ahayd ee ay hayeen xilka komishanka doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntii waxaa munaasibaddaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee komishanka qaranka Soomaaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Uu xilkii ku wareejinayo komishankii 5aad ee qaranka oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in 5 sanadoodba mar la bedelo komishanka Soomaaliland. Sharaf ay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishanka. Haddaba muddadaas 5 sanadood ahayd waxa komishanka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurtageliyeen komishanka iyo shaqaalaha oo ahaa garbaha ku duulaya. Waxaan soo qabannay oo maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Soomaaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag. 2, qaybintii kaadhadhka waxay idiin diyaaraa in ka badan 700,000 oo codbixiye oo maanta haysta kaadhadhkoodii oo diyaaray inay doorashada soo socota ay kaga qayb galaan. Waxaanu samaynay habraacyo, shuruucyo, xeerar xoojinaya hanaanka socodka komishanka iyo doorashooyinka. Waxaanu qabannay doorashadii 2017-kii taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag oo wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaanu tayeynay oo kor u qaadis ku samaynay hanaanka diiwaangelinta oo idiin diyaar ah oo ay ka wakiil yihiin inamadan idin hor fadhiya iyo Ibraahim oo halkaa fadhiya oo idiin diyaar ah isaguna oo laga shaqeeyey, isla markaana la sameeyey tijaabooyin lagu tayeynayo kuwaasina aynu ku wada guuleysanay, diyaarna u ah inaad furuhun ku rogtaan. Miisaaniyaddu komishanku ku shaqeeya waa 2 miisaaniyadood. Labadaa miisaaniyadood ku shaqeeya mid waata sanadla ah, midna waata doorashada ama diiwaangelinta. Waxaan halkan idinku gudbinaynaa oon idinku wareejinaynaa akoontyadii miisaaniyaddaas. 1, akoontka dahabshiil ee lacagta qalaad ee adag waxaa idinku jira $50.1. akoontka dahabshiil ee gudaha
waxay idin ku jiray sagala $700 wa account yadoo dhamaan idin ku wareejinayna ee account ka 174 waxay idin ku jira $279 billion $700,710,000 shilin Soomaalilana account ka ku xiga oo ah Dar es Salaam Bank waxa idin ku jira $2,208.02 account ka bankiga Soomaaliland oo ay gaarna la waxa idin ku jira $1,000,000 ay idin ku jirta waa ka bankiga dhexe ee gaarnalka ah kaasoo doorashadii markaan qabannay ay ballantu ahayd in dawladda Soomaaliland lacagtii soo shubto diiwaangelinta lagu gali lahaa qoladii naga caawin jirtayna soo shubto marka dawladdan cusub madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu account ka ku soo shubay $2,000,000 way idin ku jirtaa maanu isticmaalin waxaan jecel lahay dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha doorashadu inay inaan u soo jeedino dardaaran la xiriira arrimaha doorashada iyo waayo aragnimadayadii 5 sanadood aanu baranay waxaan doorashooyinkii Soomaaliland u baahan yihiin 1 in xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan oo ka tashadaan in doorashadu dhaqso ugu dhacdo waxaa loo baahan yahay 2 in si degdeg ah loo dhameystiro wixii shuruuc doorashooyinka ah la xiriira shuruucda waa inay mar kasta ahaataa mid dhameystiran 3 waa in dhammaan dhinacyada ilaaliyaan sharciga oo isu oo isaga lagu dhaqmo waa in la fahmaa in qabsoomidda doorashada qaranku u yahay tiir dhexaad muhiim ah dalkan waxaanu maxayday ku soo gabagabeynayaa dardaar xaqiina waxaanu idin ka tageynaa haddaanu nahay commissionkii 4 commissionka 5 uga tageynaa 1 isku duubni waxaanu ku shaqadaa cusleyd kaga soo baxnay teamwork isku duubni baan kaga soo baxnay 2 sirto la ilaaliyo inaad sirtiina ilaashataan oo aanay bannaanka idin ka bixin 3 in hawshanu way culus tahay hadiyaha been heegan u ahaataan oo aad ku shaqaysaan in ay shaqada aad priority ka siisaan oo shaqadu ka horeyso shaqadiina gaar waa xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.